السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما توفلوا دي ما انت يوم توهاي قيلة يسلوك لي يبسدو إن شاء الله أكتب على وضعك دوتر دمعتين وحبرنا قيلة وضي فران فران طولان قيلة هلاها عارك قالك إن سبسكرايب نو سارة تشانلك هدي أتكاشا فوليو غنا نصوضنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. imika kano kala kaas kaaso kala imika mahalba miso aw awrwe imika awrka ila imisa qimisa ila imisa sanaysan 9 million oo kun in hashana hashana marku asim maray 3 million gaaray qaar 10 million gaaray hala hala 10 million marka gaana qaar ba gaara qaarna 3 million gaaray 3000 iyo 500 iyo marku ana waa saaxibno wax mooy jiray 800 la siiyo waa in hash iyo ta dhashay ba la siiyaa in taara qaalinta ta qaalinta 4 milyan 4 milyan qaalinta weeye oo maxay ka qaalisan tii kooga waa ka yarta iyo dad sax markii uu soo koray saw dal ay saw la dhaqay sax sax la kuku weyne aan dhalahan jago waa in 3 milyan iyo 2 milyan ay la kala siisnaa qaar ba imika ka waran 100 kun la siisnaa milyan 800 kun qaar ba wallah oo maxay sababtu ay wuxuu hayay imika jawigo kale imika hadii aynu ku jirno jiilalko kale geela marka la soo kaxeeyo miyiga laga keeno imisa halkan laga seesta waxa laga seesanaya maalinta ay ku suugtay maalinta ay ibkiisu waxa halkan ku taageeyay maalinta ugu yartay haashi ugu yarad imisa la idka seeste hadiibse haashi ugu yaray liidu waa milyan 800 marka hal yar xanuunsanaysa aad imisa hal caadi ah mid tah jirtay inta matan maratay maratay dhawr bashaad waxaan ku sii joogsanaysaa oo oo aan dhaqaaq karay dhaaf suqaar u jeeda oo dhal u dhal ma joojisay calashan ma joojisay ta finish oo markaa la hal in la qashun ba loo iibsanayaa markaa la qashun ba suqaar u jeeda suqaar un laga dhigay beena ma iyo muqamad iyo waxa in geelu imis sideebad ku kala garatay geela imiko kala waxa soo geela aanu ma kala garteen da hadii la soo dhixstay jooga kala lumi lahayd waxaan ku kala garay ha mid waliba imika taa waxa ku qoran 786 taana 786 baa ku qoran labada 786 aad si maaniga kala qof galiyo ana labada 786 sax isku calaamad ku qoran sax marka marka jilib jilib baa labada jilib baa labada marka ma adigu kaliya soo kaxeymisa ilaa xagga ka kanta bartan ma xaraqa jinna anoo marka imika aad daqaaqdan duurka 12 duur ma dhaqaaqsan sama isku kooda labiye toga marka dhaqaaqdan ilaa alkabad geenishan geela xiridigta oo xiridigtana waa uu halka yara dhowe oo mi maan loo saarahayn may mi ma jiro wala qala wala qalaya xiridigta lagu qalaya xiridigta lagu qalaya waxa geela noodan maanta way qalayn ma barba laga saaray adigu 8 ama 7 yara ahlaad neef neef laga saaray inta kale wala qalaya inta kale wala fufiliya ma maanaha sidaaqay meelada dhigay wala jinna wala keenayo neew qaar ba jira ayan dhow toole laga soo kaxeynaya alkayde haa wuxuu jiraa inuu waa kale yahay kuma dhaqso yaa inuu waa kale haa siino ayaa kale oo waa tan laga soo kaxeeyay laakiin qaar ba miil laga keenay subax halkan la keenay abada haa wuxuu jiraa kuwaas oo la soo galiya sayladda imiga qaar ma joogan la soo galiyay ee maxay sayladda dirsin ba joogay wallahi oo miig laga keenay dhow duurkan miig lagu celinay ay miig ma celinay magaalada ma joogay waa ilaa la dhameeyay geelay ilaa geelay la dhameeyay lama ka celinay ma celinay wali sinay waraan waxaan u haystay been geela la kala celcelinayo la kala laakiin wixii imika uur la deeyo ee wuxuu hayay dhalaya macalkoo kala way dhalaya ma joojinayo waa la kaxaynaya sax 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 markaa geela waxaan ku daraa waxaan ka saaraa sax markaa waxaa had iyo jeer aad hoosta markaa dadin meel ka maarag deenna ma hadda si dhuto war soo dhamaanaya war laakiin daa waxaan ku daraa ka saarta war deenna ma markaa waa sidaa dadkii uu iibkooda yara kala duwan yahay iyo hayo sadex
kolba qiimuhu ku taageen soo qabeen ma rag dilaaliin aad ka iibsada ma dilaaliin taas ka waran shaqadooda ayaa si fiican wax loo kala iibinayaa niyo corona fairaski iyo gacan qaadkii bari war geela gacanta lagu kala iibsan jiray xoolaha la isku tirin jiray imiga wili ma sidoo la isku gacan qaada sidii loo soo qaan oo corona fairaski waxa la xanuunkii la sheegay waxa aadna kama boosatay aadna kama baxtay ilaahay naga hayay isaga waa sidiisi baa iibkiisu tabtiisu weeye Masha Allah, that's what you're saying.